That missing persons case became a homicide investigation and then a desperate hunt for her killer. But mostly a hunt for her boyfriend. Brian Laundrie came home in Gabby Petito's van by himself to his family's home. That family, knowing... Gabby Petito ayaa ahayd gabar da'yar oo aad u farxad badan, waxayna waqtigeeda ugu badan ku bixin jirtay kanaal ay barta YouTube-ka ku lahayd, iyo sidoo kale waxay u muuqatay gabar leh mustaqbal aad u wanaagsan. Ila wareedii ku dhow Gabby ayaa sheegeen inay qarka u saarnayd sidii ay ku sii wadan lahayd shaqadeeda iyadoo ah muuqaal sameeye dhameystiran ee dhanka YouTube-ka, ama haddii aan sida kale u dhigno noqonaysa in shaqadeeda kaliya ay ka dhigto YouTube-ka. Waxaana la sheegay inay ka shaqaynaysay naqshadeynta website ay rabtay inay ku diiwaangeliso safareedada dalxiiska iyo qaab nololeedkeeda. Laakiin waxaas oo dhan ayaa hal mar hakad ku yimid kadib markii si lama filaan ah loo waayay meel ay Jaan icirib dhigtay gabadhan. Haddaba intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu kuu dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Horaantii sanadii 2022-ka, Gabby ayaa boorsadeeda u xirxiratay safar dalxiis oo 4 sano ah iyada iyo lamaanaheeda Brian Laundrie. Labadooda ayaa u diyaar garoobeen safar dalxiis oo ay ku marayaan waddanka oo dhan iyagoo isticmaalaya gaarigooda aad hadda shaashadda uga jeedaan. Lamaanahan ayaa safarkooda dalxiiska ku dhawaaqeen mar ay si wada jir ah uga soo muuqdeen janalka Gabby, iyagoo daawadayaashooda u sheegay inay bartan kula wadaagi doonaan dhammaan wax walba oo ku saabsan safarkooda dalxiiska ah. Petito iyo Laundrie ayaa xiriirkooda soo bilaabmay sanadii 2019-ka, waxaana la sheegay in labadooda ay iska soo casileen shaqooyinkoodii kadib markii uu bilaabmay cudurka COVID-19 si ay uga mira dhaliyaan riyadoodii ahayd in ay dalxiis ku maraan waddanka oo dhan. Bishii Juun sanadii 2020-ka, lamaanahan ayaa isguursadeen. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkooda ayaa ahaa mid aad u wanaagsan. 12-kii bishii Agast sanadii 2020-ka, wax walba ayaa hal mar si lama filaan ah isku bedeleen kadib markii uu qof soo wacay booliiska, kaasoo sheegaya in lamaanayaal ay si ba'an ugu hor dagaalamayaan iridda hore ee xarunta Moonflower Community Cooperative. Qofka soo wacay booliiska ayaa sheegay inuu aad ugu baqayo gabadha, isagoo sheegay in lamaanaheeda uu wajiga kaga dhuftay dharbaaxo, taasoo markii dambe loo aqoonsaday inay tahay Gabby Petito, halka qofka dharbaaxayna uu noqday ninkeeda Brian Laundrie. I'm calling to report a domestic dispute. They just drove off. What were they doing? We drove by and the gentleman was slapping the girl. Qofkii goobjooga ahaa ayaa sidoo kale ku andacooday inay u egtahay in Gabby ay isku dayaysay inay la dagaalanto kadib markii uu si xoog ah kaga qaatay telefoonkeeda, sidoo kalena isku dayay inuu gaariga goobta ka kaxeeyo iyadoo aan la soconin. Wixii ugu dambeeyey ee uu goobjoogaha arko ayaa ahayd Gabby oo niyad jabsan oo fuulaysa gaariga, sidoo kalena weydiinaysa Brian sababta uu sidan oo dhan ugu noqday qof xun. Haddaba aan isla daabanno muuqaalkan soo socdo, annagoo isku dayi doonna inaan turjunno inta muhiimka ah. Sargaalka ayaa Gabby weydiiyey inay runta sheegto haddii uu Brian wax gaarsiiyey iyo haddii kale. Gabby oo oynaysa xilligaas ayaa sargaalkii u sheegtay in wejiga waxyeelo ka gaarsiiyey, sidoo kalena ay dareemaysa xanuun. Muuqaalka ay duubeen booliiska ayaa muujinayay Brian oo la qoslayo booliiska, halka Gabby ay u muuqatay mid gariiraysa oo aan awoodin inay qeexdo xaaladda meeshaas ka jirtay. Ugu dambayntii waxay qiratay in iyada ay markii hore dharbaaxday Brian, inkastoo booliiska ay soo waceen dadkii ka agdhowaa goobta, sidoo kalena u sheegeen in Brian uu ku xadgudbayo gabadha. Haddana booliiska ayaa go'aansadeen in Gabby ay u sheegaan inay iyada tahay qofka gardaran, xitaa markii iyaga u sheegtay in Brian uu dharbaaxay, sidoo kalena uu waxyeelo gaarsiiyey dhabankeeda bidix. Sida uu sheegay Brian, Gabby ayaa u muuqatay mid aad u xanaaqsan, sidaa daraaddeedna uu ku qasbanaaday inuu isaga tago agteeda si ay xaaladda u degto. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu soo jeediyey in labadooda ay meelo kala duwan kula noolaadaan in muddo ah, sababtana ay tahay in Gabby ay ahayd mid xanaaqeeda ka sii darayay, sidoo kalena dharbaaxaysay isaga sabab la'aan. Fiancés who love each other want to be together. Can I perceive that this is going to digress into a situation where he's going to be a battered man? Booliiska ayaa ugu dambeyntii dhacdadan ka dhigeen in Gabby ay qabto dhibaato maskaxeed, halkii ay ka dhigi lahaayeen dhacdo gacan ka hadal ah oo suurtagal ah. Booliiska ayaa intaa kadib labadan lamaane haweenkaas kala meel u kala diray,
لكن شن هبين كدب وحيهات هبين نحدن له كدب مركي بريان وكليجي سسارع الديارد يدو أن لسعنن جابي سيدا ايشاك تي جابي هو ايدادا وحا اقودن بيساي إن اي سيد توصا اسكول حريران قبر ايدا تاريخ دا مركي كوباقنات شن إلا باطنكي أغسط تاسو سيدا وكلا مركي اقودن بيساي اي سيبر كان اتهدى شاشد دا اوغا جيدان صور اكتبرت ايدا انستغرام كا And he had just ended up needing a place to camp for the night and happened upon the waxaan u baahanay aniga iyo ninkayga meel aan ku hoyno habeenkaas kadib waxaan soo aadnay goob lagu magacaabo the Spread Creek camping area intii aan soo soconay waxa jirtay kaamirooyin lagu xirnaa gaariga laakiin intii aan wada hadlaynay ninkayga ayaa gabi ahaanba iloobay inuu xiro ama damiyo kaamirooyinkii sida daraadeed kaamirooyinka ayaa ahaayeen kuwa wax iska sii duuba waxaan soo marnay gaarigooda oo yaala meel cidla ah gaariga ayaa sidoo kale lahaa taarikada gobolka Florida sida laga soo xigtay hadallada goob joogayaasha Gabby iyo Brian ayaa la arkayay iyagoo jooga restaurant ku yaalo Jackson Hole halkaas oo Brian u muuqday mid aan kaliya u xanaaqsanayn Gabby Batito balse qof walba oo joogay restaurantiga sida maamulaha iyo shaqaalihiisa asagoo xitaa la sheegay inuu gacan u qaaday mid ka mid ah shaqaalaha goobta restaurantiga Gabby ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabatay restaurantiga si ay raaligelin uga bixiso ficiladii uu sameeyay ninkeeda انتا كدبنا انتا او دحيسي لحي لباتنكي يتدبي لباتنكي اغسط مرقاتي كلا ايا صوبع FBI دا وحونا او شاقي ان نن دلن يراء او عدان او وتقاري فان او ادخ ما يسير لياب له اغاقارك قوب لغو دلحيسو تاني ايا او قدن بين نقون دونتا قوب تسح دا اه اي لغي هيل دونو هرادiga غابي هاوين ايا برته دا تيك توغ صوريك تاي موقال كان كدب مركي لشاعي ان غابي اي مقان تهاي وعين شاقتي ان ايادا ايا صاحب كذا اي بريان سيان لفتي كدب مركي اركين اصيغو كليغي سوصعدا ودادا haweeney dan ayaa sheegtay in Brian uu muuqday mid aan deganeyn sidoo kale uu siiyay labadan lamaane lacag dhan $200 aniga iyo saaxiibkayga ayaa soo qannay Brian waxaana naga codsaday inaan geyno Jackson waxaan rajaynayaa in tani ay ka caawin doonto in la aqoonsado intaa kadibna waxaa la sheegay inuu qof kale ka soo qaaday biyaxireenka Jackson Lake waxaa jirtay fariimooyin laga soo diray telefoonka Gabby fariintii u dambeysay ee loo soo diray hooyadeeda ayaa ku socotay istaan kaasoo ah awowgeeda laakiin hooyadeeda ayaa sheegtay in Gabby ay weligeed awowgeeda ugu yeerin magaciisa marka la isma dhihi karaa telefoonka Gabby qof kale ayaa isticmaalayay waxa aan kuu sheegi karo ayaa ah inay u badan tahay inuu ahaa Brian oo isku dayayay inuu Gabby ka dhigo inay weli nooshahay si uu waqti uga helo inuu aaso meydkeeda to be able to possibly dispose of the body, get rid of the evidence. Isla waqtigaas, Gabby hooyadeeda ayaa loo soo dirayay fariimo la yaab leh. Fariimahaas ayaa ahaayeen sida tan. Ma caawin kartaa Stan? Maanta oo dhan ayuu isoo wacayaa. Stan waxa uu ahaa magaca Gabby awoowaheeda. Hooyadeedana waxay qoraladan u aragtay inay yihiin kuwa qallafsan sababtoo ah Gabby weligeed awoowaheeda ma ay ugu wicin magaciisa. For the laundry's silence. The laundries did not help us find Hoyska laundry may naga caawinin raadinta Gabby dhinaca kale Brian waxaan ka codsanaynaa inaad isku soo dhiibto FBI da ama hay'adaha fulinta sharciga ee kugu dhow I was just shocked aad baan u naxay xitaa ma xasuusto sida ay ahayd xaaladayda hurdo ayaa iga soo dhici waysay kadib markii aan waayay gabadhayda it was like we need to find Gabby Hoyska Gabby ayaa booliska soo report gareeyeen in ay gabadhooda maqan tahay taariikhda markay ku beegnayd 17kii September 4 maalin kadibna booliska ayaa ku dhawaaqeen in Brian Laundry uu yahay tuhmane looga shakisan yahay waayitaanka Gabby Batito iyagoo gaar ahaan adeegsanaya muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka iyo warbixinadii joogtada ahaa ee sheegayay in Brian Laundry uu si bareer ah ugu xadgudbi jiray Gabby intii lagu guda jiray waqtigan Brian wuxuu dib ugu laabtay gurigooda halka booliska ay arkeen asagoo jooga gurigiisa taariikhda markay ku beegnayd 13kii September balse waxa la yaab ka leh ayaa ah in muddadaas oo dhan ay qoyskiisa doorteen inay iska aamusnaadaan waxaana taasi ka sii daran in Brian laf ahaantiisa uu marnaba booliiska u sheegin in Gabby ay maqan tahay run ahaantii wararka qaar ayaa sheegayeen in Brian uu guriga ku soo laabtay koor inta ay booliiska Gabby u aqoonsanin inay tahay qof maqan sidoo kalena uu la soo xiriirin qoyska Gabby xitaa hal mar taasoo keentay in ay booliiska si degdeg ah uga shakiyaan Brian Laundry Horaantii maanta haraadiga qof bini'aadam ah ayaa la helay iyadoo ay u badan tahay inay tahay Gabby Batito FBI-da ayay imaadeen waxayna ii sheegeen inay heleen haraadi ay u badan tahay inuu yahay meydka Gabby anigana isla markii waxaan wacay hooyadeeda taasoo xilligaas ku jirtay xaalad aan la qiyaasi karin
who I couldn't even hold at the time, that Gabby was found and she was gone. And even though I knew that we were gonna find her, that was the hardest phone call I've ever had to take. Baadi goobnan walba ah kadib meedka Gabby ayaa laga helay keen lagu dalxiiso oo ku taala Wyoming, taasoo ah isla goobtii uu ku arkay qof ka mid ah marqaatiyasha Brian oo qudhey dhulka. Kadib markii baaritaan lagu sameeyay meedka Gabby, waxaa la ogaaday in Gabby ay u dhimatay dhaawacyo ba'an oo ka soo gaaray madaxa iyo qoorta, iyadoo intaas ay weheliso ceeji. Warbixinta baaritaanka ayaa muujinaysay in Gabby ay dhimatay qiyaas ahaan 3 isbuuc ka hor inta aan la helin meedkeeda, taasoo ku beegan markii uu Brian ku soo laabtay guriga. Cadeymahan oo dhan kadib waxaa la soo saaray amar ah in la soo xiro Brian, kadib markii ay booliska ogaadeen in Brian uu isticmaalayay kaarka bangiga ee Gabby kadib dhimashadeeda. Saacado yar kadibna Brian laf ahaantiisa ayaa la waayay, qoyskiisana waxay ku biireen baarayaasha si ay u raadiyaan wiilkooda. Waxaan ka baaraynaa dhulka kaymaha, sidoo kale meelaha biyaha badan. Waxaan sidoo kale daabuli doonaa agab walba oo macquul ah, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaan keenaynaa agab walba si aan uga gudubno meel walba oo naga hortimaado. Baaritaan dheer kadib, meydkiisa ayaa laga helay goob lagu magacaabo Makajiki Creek Environmental Park. Baaritaan lagu sameeyey meydkiisa ayaa lagu ogaaday inuu u dhintay rasaas kaga dhacday madaxa, taasoo ay u badan tahay inuu isaga isku dhuftay, isku day uu ku doonayay inuu ku gooyo naftiisa. Booliiska ayaa sidoo kale heleen wax u muuqday buuggiisa xusuus qorka, waxaana la yaab noqotay in Brian uu buuggiisa ku qoray inuu isaga ahaa qofkii dilay Gabby, isagoo intaasi raaciyay inuu isaga ahaa qofkii fariin qoraaleedyada u soo dirayay qoyska Gabby iyo asxaabteeda, kadib markii uu dilay iyada si ay ugu maleeyaan inay nooshahay, sidoo kalena ay uga shakinin isaga. Qayb ka mid ah qoraaladiisa ayaa ahaayeen sida tan: waxaan soo afjaray nolosheeda, waxaan u maleeyay inay tahay mid naxariis leh, taasi waa wax ay rabtay, laakiin hadda waxaan arkay dhammaan khaladaadkii aan sameeyey. Brian oo sii wata qoraalkiisa ayaa sheegay inuu naftiisa u soo afjaraynin keliya inuu galay dembi, balse uu doonaynin inuu noolaado hal maalin Gabby la'aanteeda. Wuxuu ugu ogolaan waayey inay iska tagto sabab kasta ahaatee. Ugu dambayn kadib markii ay dadweynaha ogaadeen in Brian uu asaga gacantiisa isku dilay, sidoo kalena uu qirtay inuu ahaa qofkii dilay Gabby, dadkii magaalada ayaa bilaabeen inay dhammaan eeda dusha uga tuuraan booliiska, iyagoo ku eedeynaya inay iska indhatireen dhaawacyadii ku yaalay jirka Gabby, sidoo kalena ay calaamad u ahaayeen in Brian ay ka suurtageli karto wax intaa ka badan. Dadka qaar ayaa qabeen in haddii maalintaas ay booliiska fursad siini lahaayeen Gabby, sidoo kalena ay geyni lahaayeen meel xasiloon oo ay ku wareystaan, laga baaqsan lahaa musiibadan ku habsatay lamaanahan.